guddiga joogtada ee golaha shacabka oo kulankooda maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa si ambaqaaday ka doodista codsigii dhowaan uu golaha u soo gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ahaa in xasaanada laga qaado laba mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka xeerlaaliyaha guud ee qaranka doctor axmed cali daahir oo kulanka ka qayb galay ayaa guddiga joogtada iyo guddoonka golaha faahfaahin ka siiyey warqadii uu usoo diray guddoonka golaha islamarkaana uu kaga codsanayay in xasaanada laga qaado laba xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane mahad cabdalla cawad ayaa gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland oo soo gaaray magaalada muqdisho xogayaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wafdigan soo gaaray magaalada muqdisho iyo ujeedka booqashadooda wafdi ka socda baarlamaanka dowlad goboleedka puntland wafdiga oo ka kooban 25 xubnood oo iskugu jira guddiga joogtada iyo xildhibaano iyo shaqaale guddigaasi wafdigaasi wuxuu nala joogaa muddo 3-4 beri ah 4-taa berina wuxuu wada hadallo la yeelanaya guddiyada joogtada guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo guddiga joogtada ee puntland ayaa wada yeelanaya wada hadallo iyo wada shaqayn ah oo hore looga soo ballamay waxaana wafdiga hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee puntland waxaana soo dhoweeyey oo halkan qaabilay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo maaragtay xildhibaano shaqaale iyo madax kale oo kala duwan ayaa soo dhoweysay haddana mar dhow way ka baxayaan airboorka waxayna u baxayaan deegaanadii loogu talagalay ibraahim gulle isxaaq telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho